وزير وزارة معدن تي تمرت جمهورية الصومالي لان حسين عبد الدعالي أيامان تهور يمدى هل دبانة ضو كوب صدا أقل كقولها وكيلة الصومالي لان كلن كاسي وشرك دومين يقدم يكفيك كقوات يقولها وكيلة الصومالي لان باشا محمد فارح ورينا وحا هل كاسي كهالي وزير وزارة معدن تي تمرت جمهورية الصومالي لان حسين عبد الدعالي وحانو كورمي وحقبت كي اي كنت طلاب صدين مدى داسي ووسيرك كها وسارة داسي هاي شادين عاكلة وسيرك وسارة دا معدن تيتمرت وحا وصوهر لغي حل دي ما نضغ قلها وكيلة دا سومالي لان الصد حير ومر كاسي وميدي كمي دها الساهمين تشيدال كاي كوضان وقوالله دا باريغ سومالي لان ودون يا مر كاسي وسيركو اللا صحيو اسلا مر كاناي كدودان حل دي ما نضاسي hore intii ka horeysay shuruucdani maanta qabii qoraalada la idin qaybshay ee bila sharci kuma aanu shaqeynayn sida uu dastuurkeenu qorayo qodobka 130aad faqradiisa shanaad waxay qeexaysaa ila inta aynu shuruuc inagu aanu leenahay in maalinka maanta samaysanayno waxaanu ku dhaqmaynaa shuruucdii hore aynu dawladdii aynu ka mid ahayn kala qayb ka dhaxlay marka kaasi maan ku shaqeynaynay ee sifo sharci darro ma aanu shaqeynayn إما كيا ترى وحوي ما أنت الحمد لله رب العالمين ما دام مشروع سومالي لان أي سماي ستاي ويدو أي موقت ديار غري ستاي أي مالك ما تأذن هو يالين وأنو يدين قيدنا سد حدا شرعي قبل قبي قرال إذن هو يلا وحي كدو ليان سياسة الدولة دو أي دتشسي أي ودتشسي خيرات كدمي عجا كفائدة سجيتة ودور سنة هرتيد كان صحي كلها وسيرة labada saddexdan sharciyeed ee hore yaala ee anaga waxa naga soo gudbeen muddo sanad lagu dhawaada ay naga soo gudbeen ee alxamdulillaah rabbil aalamin maanta in la furo oo moqti loo daa furo sidii looga doodi lahaa maalinka maanta sharci laga dhigi lahaa waxa is waydiin leh ee maxaa muddada dheer moqti u soo taagnaa maxaa muddada dheer sababay in la sugo shuruuc cusub oo lagu hago khayraadka dabiiciga ka faa'iideysigiisa runtii anagu intii anigu mas'uuliyadaan hayay hawsha igu weyn ee ugu horeysay aan maalinta maanta ka hawlgalay waxay idan shuruuc sameeyo waxyaabaha runtii caqabadka ugu weyn ee meesha yeelay waxa weeye shuruucdan waa shuruuc farsamo waa shuruuc farsamo ah oo technical ah daqniyo dadka khibradna uma lihin dalkeena maadaama aynaan dal batroor soo saara ama macdan soo saara aynaan ahayn waxa markaa dabeytana aanu moqtay door bidnay in khubaro caalami ah oo maalinta maanta waxaan ku xeel dheer in aan kala shaqeyso muddo dheer markaa waxaan baadi doonay moqti yani wixii moqti lagu eegman lahaa khubaro caalami ah maalinta maanta sidii maalinta xeerka noo ay noo diyaar garayso waqtiga runtii waxa weeye sababay waxa weeye dhaqaalaha dalkana waa la ogyahay runtii markaa alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ku guuleysanay inaan helo dhaqaale aan ku soo jiidano ee khubaro caalami ah inay hawshan magala shaqeyso wanaagii hanna wanaag maalinta maanta aan ku dabaqno ayaan u baahanahay marka siyaasadaha ay daaran tahay ee ay ka duulayaan shuruucda maanta idin hor yaalla waa siyaasadda saddexda qabyo qoraale idin hor yaalla haddaan ku horeeyo muxuu ah upstream petroleum bill ama muxuu ah xeerka shidaalka wuxuu ka kooban yahay 12 qaybood iyo 37 qodob uu ka kooban yahay waa idin hor yaalla waqti baa ku qaadan doontaan in akhridaan oo fanadaan oo la fagurtaan xeerkaasi isagu basically uu saameynayaa oo hagayaa sahaminta baadhista soo saarka iyo ka faa'iideysiga shidaalka oo ku yaala dalka gudihiisa dushiisa oogada dushiisa Insta kale waxa isna halkaasii ka hadlay garyaqaanka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Hassan Farax Maxamed waxaanu isna ka waramay xeerarka uu dejiso wasaaradaasi waxa uu dambeeyay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda ayaa ku aragti foga sahaminta shidaalka laga wado gobolada bariga Soomaaliland ayeeshe maanta ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Hussein Cabdi Ducaale uu hor yimid xildhibaanada oo koobsada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland hase yeeshe markaasi uu wasiirku hor yimid golaha wakiilada xildhibaanada golaha wakiilada ma ay weydiin wax su'aala Khalid Yusuf Hassan Khalid Fantastic Television ka caalamiga Somali News harunta aqalka golaha wakiilada Soomaaliland hargeysa